wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Xasan gaafadhiyo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa laba gaari oo ambalaas kala wareegay xafiiska safaaradda Taiwan ee Soomaaliland kuwaasoo loogu talagalay isbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabeley ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa ka waramay muhiimadda barnaamijyada caafimaadka ee Taiwan iyo Soomaaliland iska kaashadaan waxaana uu soo qaatay barnaamijka hooyada iyo dhallaanka runtii maanta waa maalin weyn oo sharaf iyo karaamo waa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo halkan aynu u joogno xafladda ee wareejinta ee gaariyaal ambulans ah ama baabuur ambulances ah oo laba baabuur ah oo laba baabuur oo labaduba cusub oo aan wali dhaqaaqin ah 0 km ah in aynu kala wareegno mashruuca aynu ka wada shaqeynay dawladda Taiwan ee mashruuca hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta oo ah mashruuc runtii hadda ka shaqeeya labada cusbitaal ee cusbitaalka Hargeysa Hargeysa Group Hospital iyo cusbitaalka Gabeley Gabeley General Hospital iyo xanaanooyinka ku xeeran runtii mashruucu labadaas cusbitaal buu ku bilaabmay laakiin qorshuhu waxa weeye in wadanka oo dhan lagu fidiyo mashruucaas oo muddooyinkii u dambeeyay shaqeynaya ayaa maanta waxay noo yimid gaadiidkii mashruuca ku xidhnaa ee ku lamaanaa labadan gaari waxay la socdaan mashruuca waxa loogu kala talagalay labada cusbitaal ee cusbitaalka Hargeysa iyo cusbitaalka Gabeley inay joogaan deedna ay soo qaadaan oo ay soo gaarsiiyaan oo ay baadi doonaan marba hooyada iyo ilmaha yar ee u baahan in loo qabto shaqo loo qabto dhinaca kale safiirka safaaradda Taiwan ee Soomaaliland ayaa isaguna dhankiisa ka waramay kaalmada dhinaca caafimaadka ee ay la garab taagan yihiin edigooda Soomaaliland infant healthcare improvement project started immediately mashruucan kor loogu qaadayo daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka wuxuu bilaabmay August sanadkii 2020kii isla markii dhidibada loo taagay xiriirka heerka sare ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Taiwan mashruucani waxa uu beegsanayaa kordhinta daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka waxaana iska kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland iyo Taiwan ICDF oo ah sanduuqa Taiwan ee iskaashiga iyo horumarinta caalamiga CDF that is the Taiwan International and Cooperation Development Fund ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali gaafadhi ayaa u mahadceliyay dawladda Taiwan dadaalka ay la garab taagan yihiin Soomaaliland saaka waxaynu gudoomaynaa laba ambalaas oo ay kala leeyihiin labada cusbitaal ee Hargeysa Group Hospital iyo cusbitaalka Gabeley oo mashruucan uu hadda ka shaqeynayo labadaas oo ay ku xiran yihiin xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka waxa ambalaasyada gaadiidkani ay u adeegayaan in cusbitaal waliba xarumaha ku xiran inuu u sahlo ciyaalka xarunta laga qaban karo waayo hooyada in lagu soo gaarsiiyo cusbitaalka lagu soo gaarsiiyo insha Allahuna waxaanu filaynaa inuu mashruuc uu fidi doono oo cusbitaalada kale iyo gobollada kalena uu gaari doono ayaanu filaynaa dunida roobku mar ma wada helo maanta waxaanu haynaa laba gaari oo labada cusbitaal ka hawlgeli doona waxaan is leeyahay wax badan ka bedeli doonaan daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ay uga baahan yihiin gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee labada cusbitaal ku xiran ee mashruucu uu gacanta ku hayo Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa